iyaguna qaybo kale ay kala jiraan. Haddaba maanta waxaan halkan isugu nimi sawra waxaa la leeyahay oo hadda magaca ugu dambeysay dhallinyaradu ay haysato kaalintii institutionkaasi laga doonayey ma qaban oo halkii ay ka qaadeen maalintii kama wadaan. Marka inkastoo daawaday baan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo magacyada marka hore dadka ka qaybgalaya: maxamed xaaji maxamuud, cumar xaashi oo midigtayda fadhiya, waxaa ku xiga doctor cismaan dalmaax oo isaguna midigta ku sixiga, waxaa kale oo isaguna ku xiga ismaaciil ow aadan oo fiitumilo loo yaqaano radio weye t v waa ka maqasheen, waa abwaankii isaguna ismaaciil ow aadan hoobe yuusuf tacaale oo isagana qoraaladiisa iyo shuquladiisa kale a garateen, nagaad waxaa ka socota shukri xaaji ismaaciil bambare, iyada oo soora rag badan aan ugu tala galay oo ay ka mid ahaayeen xuseen dalbaraawi, ninka axmed xuseen caabi la yidhaahdo, waxaa kale oo loogu jiray in maayalka magaalada hadiisa inkasta uu ka xudundaatay oo wiil laabtoob iyo tobanka, haddana wixii naga soo gaaray intaasi waa aanu sheegi doonaa amba saddexda ayaa ay kaga soo dhici doonaan oo ay nasiibkooda tahay. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo bal fikradda marka horeysa inuu ka jawaabo maxamed xaaji maxamuud cumar xaashi, waxaad kaga jawaabaysaa waxaa la leeyahay soora eed samafala ayay ahayd, haddana magaceedu naba jiraba oo wax lala xaqala kama jirto. Maxamuud, maxaad bataaleysaa? bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta dadku marka hore taariikhna waa lagu xisaabtamaa oo kulli soomaalidu taariikhda kuma wanaagsan. Marlabaadka hay-addan soora waxay horta la mid tahay hay-adaha kale ka jira waddanka, inkastoo bilowgii annagu 1999 aanu bilownay, waxaanu qabnaa annagu intii waddanka lasoo galay inaanu wax badan wixii aanu karaynay aanu qabannay, waxaanu tirsanaynaa cadaadis fara badan oo nagaga yimid xagga hay-adaha caalamiga ah iyo dowladihii Somaliland ka jirayba waanu ka tirsanaynaa, oo aanu isleenahay malaa waxay jiraan weydi ku weynaan doonaan oo wax kale noqon doonaan. annagu markaa mas-uuliyad aanu shicibka u haynay may jirin, annaga isa saaray tan, cid wax noo dhiibatay may jirin. qofkana waxa weeye mid qof walbaba wax lagula xisaabtamaa wixii loo dhiibtay. annagu waxaanu isleenahay horta markii loo baahnaa waad ka soo baxdeen wixii markaa degdeg ahaa emergency relief loo odhan jiray, welina inkastoo Faysal uu waxyaalaha qaarkood sheegay wixii ay soori qabatay ilaa maalintii ugu horreysay dalka lasoo galay raashinkii yimid ilaa markaad ka soo qaado iskuullada iyo sidii dibuudiska loogu sameeyey, waxaan u malaynayaa hawl badan ayay qabatay soori oo aan la tira koobi karin, taasina ay keentay inay niman badani ama qolooyinkaa soo sheegay ay dhib u arkaan. marka runtii annaga waxay nala noqotay qofku marka uu yar yahay uu dhallinyaro yahay wax walba uu qaban karaa, naftiisa wuu huri karaa, marka laakiinse qofku yaro weynaado oo ay timaado caruur iyo xaas iyo mas-uuliyado kale, qofku wuxuu u baahan yahay inuu waxyaalo kale uu dee naftiisa iyo caruurtiisaba uu mas-uuliyadooda ka soo baxo. markaa taasi waxay keenaysaa hay-adda sheegaysaa waa hay-ad volunteer ah, anaa volunteer aan wax qofku wax mushahara oo joogta uu qaata aanay jirin. taasi imikana waxaanu jeclahay soora iyadoo caynkaasa weli way jirtaa si temporaria ama si kumeelgaara ayuunbay u joojisay hawsheedii. imika laakiinse waxaanu jeclahay in aanu u dhiibno oo aanu ku wareejino dhallinyaro magacuna jiro oo aanu annagu noqono kuwa dusha ka ilaaliya, laakiinse wixii ummadda loo qaban karaba inay ka qayb qaado. waayahay waxaan iyadana aan jecelahay in aan weydiiyo shukri, waxaa jirta in maxamuud waad maqlaysa hadalkiisa, laakiin waxaa la leeyahay haddaa idinku aa weynaateen institutionkii
dhalinyaro ayaa jirta fac kaloo kacaya institutionkii soora si aanay u baabiin fac kale maxaa loo abuuri waayay adugu bal aragtidaa maxaad uga arki lahayd warqada martiqaadku waxa weeyaan muxuu faa'iidada ay keentay dhagax tuurku laakiin waxa weeyaan nuxurka inay nuu dhaqdhacno waayo dadkeena sidaa loognahay had iyo jeer taariikhda waynu ka hadlaysaa waa soo gashanaysa laakiin waxaan jecelay inaan abbaaro anugu ayaan barta ay u dhimanayso si dadkeennu ay maaragtay ay noo soo jiitaan oo waayo taariikhdu waa lagama maarmaan anigaa sheegay ninna ma halmaamayo wixii taariikhda ee caalamku jira laakiin waxaan jecelahay si bal dadku wixii jira aynu ugu dhufano marka waa kumaa kuntii foo lahay horta walaal horta kelmad ka hor ilaahada waxaan socdaa waxa weeyaan bismillahi raxmaan raxiim salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa jirta in 19 february ama 20 february labadaa casho isa dhigay waxay ahayd 1982 labadii state wadda maalinaadii aad u weynaya maalintaasi waxay ahayd aynu maanta ama xiskeediba aynu wadda wiilkeena ugu jirayna waabaa beriyey horta maalinta waagaa beriyey waxa uuu beriyey waa wanaagsan baa maalinta aynu ahay sababtaa daboolkii waynu iska qaada samadiido waynu diidnay horta uu soconayay intaasoo sano somalilandna maalintaasaa ilaahay xoriyadeedii dib ugu soo dhigay waayo haddii aanayn maalintaa aanay kaliya siyatinka aanay waxaa sameeyey maanta gudigeen halkan maynu joognay xoriyadeenina lamayn inkasta oo dhibaatooyin badan aynan soo mareen oo xudo badan aynan kaga dhintay xoolo badan iyo ruuxiyo maalba ay ku khasaartay khasaaro badan haddana maanta kaynu taagana horta waa weerta ama maanta kan aynu maanta joogna waxay u qalantaa horta wixii dhibaato soo maray haddii aan dumar ahaan anugu horta kaaga warmo markaas waxaanu ka raysanay waxyaabo fara badan waxaanu ka raysanay guryihii lagu garaacay waxaanu ka raysanay tuuladii waxaanu ka raysanay waxaanu ka raysanay runtii dee kelmaddan maaragtay reyrka yidhaahdaan ama kofsigii waxaa laga raystay waxyaabo fara badan baanu ka raysanay saddexdii galabnimo geertii meel xareynayaan ka raysanay qormis dalaanu ka raysanay yacnii adduunyi oo dhan baa annaga kulley waabaa noo beriyay maalinta haday dumarka ayyihiin reer somaali marka aynu iminka ka hadlayno dadkaa dhallinyarada ee berigaa bilaabay ee dhibaatadu ku dhacday ee samafalka ahaa ee horta way soo dilaaliy hadda iyo maanta halkay taagan yihiin maanta waa halkaas waxay u baahan yihiin idigu cusbi meeshay aro way raggii hore waa rag maanta waxay madaxaaleya oo mas-uuliyado fara badan haya waxa maanta ay u baahan tahay soora inay dib isu habayso waxay u baahan tahay soora maanta inay dad dhalinyaraa soo geliso oo tababaraan iyagu oo la dadaalaan oo fundraisingka ama wixii organisationka ku socon lahaa sida maxamed sheegay in lala raadiyo ay u baahan tahay inay risoora halkaa ku baabiin laakiin gidigeen la wada xasuusnaado waayo waxa weyaan organisationkii loogu horreeyey innaga in allaaliyo intayadaasoo ama women ha ahaadaan ama rag ahaadaan organisationkii ugu horreeyey ee waxtusay dalka markaa taasi inaanay halkaa ku baabiin baan qabaa ee ay runtii dad cusub loo dhiigo laguna taakuleeyo organisationka ay kana timaado maalgelintiisu weliba dadka reer somalilan ee shicibka reer somalilan ina ay ka timaado oo lala qabtay waayahay boobe oo point kama teliya boobe waa laakiinse wax un baa dhex gashaday adiga oo sidaad usoo diyaar garowday amase uu kugu qoraa qoraalka aanan kaa jeedin oo ahayd masalan maxay faa'idada keentay dhagax tuurku isla markaana gashanaya pointkaygan dambe bal haddaa noo soo koob oo aragti ahaan adugu adigoo labadaba isku kor xaadinaya una dhuun daloola marka ugu horreysa idinkoo ku mahadsan martiqaadka iyo soo hadalqaadka maalintaba waxay ila tahay mid dhaliila oo ay tahay mar walba inaynu isku toosnaa inay tahay inay halkan inala fadhiyaan ayay ahayd malaha dadkii maalintaas sida tooska ah ugu jiray oo ay maanta halkan nagala joogaan oo welibana maalintaa markaynu rag soo qaadnay iyo dumar ay dumarku yeelanayaan oo hadraawi markaynu ku noqono haddaanan dhawaaqa hirayda wilayda hayaa ay ka kacayda jihaadka hargeysa barbaartu hagayso haweenka gadoodii ka qayb gelin hawsha
si uun baa taarikhda lagu diiwaangashadaa haddii qoraal ku qorin weyda hees bay ku qoran taasi inay dadkaas inaga jogaa baahdo malaha maalmahan markaynu ka hadlaynana soo hadalqaadkoodiio waa muhiim maxaynu ka taransannay maalinta labaatan ka feb fiktii banaanbaxyada ah halkii ugu dambaysay ee banaanbax laga gaaro ayaa maalintaa la gaaray maalintaa waxaa la garowsaday inaan maxamed siyaad barre iyo taliskiisa aan lagaga hor iman karin banaanbax iyo dhagax tuur sanadkan manta aan ku xasuusiye dowladda iyo qoladan kale dhalinyarada labada midna aad uma ahay lama xusin kal iyadana bal noo raaciyo xusuuso fikta banaanbaxyada ahayd fiktii mudaharaadyada ahayd waxaa la goostay in la tallaabo oo maxamed siyaad barre xabad iyo qori lagala hortago bulshadii afraad horseed bay ahayn nimankani barbaartani ufay ahaayeen sodomeeyahoodii ayay ku jireen markaas kuwii hagayay xarakadda hadday idhahdeen dhakhtirkaanu maydhaynaa ama sifaynaynaa dhakhtir may maydhayno may sifaynay ee waxay ahayd uun duur xul maxamed siyaad barrena duur xulka uu garanayo isla inuu halkaa xarakada ku qaboojiyo ayuu ku tala galay laakiin ta xarakad qaboobaysa may ahayn mutadii afraad baa tallowday saraakiishii baa tallowday hoggaankii s n m baa london ka soo tallaabay sidaa waxaa ku bilaabmay dhaqdhaqaaqii s n m ee hubaysnaa tusbax qaxan buu ahaa kaalin bay ku lahaayeen barbaartuna kaalin bay ku lahayd xuska la xusaya labaatanka februari oo kaalintaa kaga jirtay halminkii hubaysnaa ee ballaadhnaa ee shacbiga soomaaliyeed somalilan xuskeedii waxay la tahay inaanu waxay ahayd labaatanka februari markaynu xusayno bisha sagaal iyo tobankeeda siddeed iyo tobankeeda toddoba iyo tobankeeda inay ufada iyo saxansaxadii ayna haysan yihin labaatanka februari waxaan xasuustaa sagaal iyo tobankii februari kubad baaba la ciyaarayayo koob horseed la yidhaha baaba la bixinayay taasaa inagaga filan iyadoo berita labaatankii februari loo dabaal degayo in magacyadii hangashdii iyo hooyo boobyada koobab ay ku magacaabay in lagu bixinayo istaadinka arkiisa waa taata naxdinta lihi dhallintani haddii ay soo halgatay hadday kaalintoodii soo qaateen hadday soo galeen xabsi dheer haddii dil iyo xabsi daa'imba lagu xukumay waa ay ku mahadsanaynay qayb labaad mar kale halminkii hubaysnaa ka soo qayb galeen inay hay-adihii samafalkee horseedka ahaa sameeyeen waxay ku nool yihiin waayaha somaliland ku nooshahay oo duruuftuna way iska adag tahay xilkuna wuu ina wada saaran yahay cid loo qoray oo u gaarihina ma jirto waa qorigaa laysu dhiibdhiibaya ee tartankee rilay raysga aho ninba marbuu lasoo ordayaa nin buu dhiibayaayo de iba marbay lasoo ordayaaad adugu dhaafsan tahay aragtidan ah in haddii ay isbedeleen institutionku maanta esana markaad aragto waxaway sooyaal baa jirta waxaway waa meel commona laakiin in ay inaga baabaado oo dadka qaar sida qabaan sida ay shukurba tirin in institutionkii uu baaba'o adigu aragtidaadii miyay kula tahay mar maba qababa waxaa ku in bay soo ordayn cid baa loo diidaya da'baa joogta oo xilka gudanaysa way nool yihiin waayo aragnimay gudbinayaan in laysor taagnaadana maaha ilaa qiyaamaa laysor jooga maaha cid waliba xilka ay hayso inay hayso wey boobo aad moodooyin uu yara inkastoo contrcontrkadhignay inuu maaragtay uu haddala waxa weeyaan wahagaag doctor cismaan doctor cismaan waxaa jirta inaa u badnaydeen rag professional oo weliba dhakhtariyo waxaas waxa gasheen oo u baydheen oo ka doorbideen siyaasad iyo howlo badan oo kale waxa kala gasheen mabaadii kala kaana waa sida dadku ay qabaan in markaa miyaanay ahayn in hawlihiinii aad sidiinii xataa kuwii la siyaasadda gelaya waxaan kugu darayaoo kale had iyo jeer waxaa tidhahdaan dowladdaana hortaagan oo hadda hay-adihii samatolka bal arrinkaa balbalaabi bismillaahi raxmaan raxiim horta siyaasadda qof walow oo wadanibaa xaq buu leeyahay amba dhakhtar ha ahaado amba injineer ha ahaado amba economist ha ahaado kolley ninka mutacallinkii wuu uga khayr badan yahay siyaasad ahaan ninka aan reer miyiga ah amba odayga ah ee waddankan wadi lahaa ee markay noqoto siyaasad ninka u soo dhibaatooday ayaaba kaga wanaagsan laakiin diinta islaamku waxaa tidhaahdaa idooro ninka yidhaahda lama doorto waayo waxaa laga yaabaa inaan inuu halaagmaba ummadduna iyaday la gudban tahay cid bay u yeedhanaysa siyaasad gashanaysa waxay ahayd
inay wareedan u diyaadaan wad kaleye noo soo gal saaxadda kan iyo fikradda dhexdaway iska jirtaan rag iminka naga maqan inay jiraan oo fikraddii aanu iyadoon laysloogayn ka bayray laakiin haddana waa adduunyo waa bila aadam oo mar walba waa laga helayaa laakiin badida iyada xataa haddaanu kala maqannahay haddaanu kala maqannahay inta badan xidhiirka iyagu way ka xoog weynta waxna soo maraa ka weyn waxyaabaha qofka meel mara iyo oo taas oos uma sii fiirsano haddaan ku yaro noqdo taariikhdii bisaraaxa hawl baa lasoo maray hawl adag baa lasoo maray sida booba sheegay waxay ahayd duurxulba ay ahayd dagaalka ee may ahayn wax nadiifin caynkaasaanay ahayd dagaalku wuxuu ahaa undermining buu ahaa biyohoosad baa lagu dagaalamayay waanu garanayaa fuyiniya dadkiisa sida u dhacdayna sidaas ahayd wuxuu baa meesha ku jirtay dhalinyaraha u badnaa raggu experienceku wuu yaraa in habkalaa loo qaban karayay laakiin sidii ilaahay bay sidan ahayd faa'iidadeedina waa la gaadhay haddana ummaddu inay mar walba ay dee halkii ka dhaqaaqdo inay hoos u socon oo ay waxyaabo badan ka gudubto waa sida qur-aan wax lagu gaadhay waa yahay wacno kugu soo noqon doonaa oo aanaynu kala daarayn oranna wixii soolo lagu oran lahaa dadka ma daawanaya ay oran lahaayeen amba ay ka filayeen iyadoo aan marna taariikhdooda cid halmaamaysa ay jirin oo muslimiinta ay yaalaan waa yahay ismaaciil bal adigu maxaad fikradda aad ka oran lahayd bismi illahi raxmaan raxiim jawaabta waa la dhameeyo raggii hadlaha oo dhan boobe shuufi maxamed xaaji maxamed waa laga wada hadla arrintan kolleyba aniga qofkii wax qabtaa ammaan buu mudan abaala wuu mudan taasunba fiican in la garto laakiin aada looma garto soomaalidu xaggaa waxaad moodaa inaanay ku wacnay berigii lixdanaadkiiba waa ayaa markii gobonnimadii la qaatay markiiba la wareejiyey markaa dulmigii bartay ayaa nin gabay jiray gabayada waxaa ka mid ahaa maalkaa dee sida sahlan loo wareejiyey ama na waxaa hal gandheer baa loo soo maray inkastoo aan dee cid badana ku dhimanin haddana xarakaad badan baa loo soo galay wuxuu yidhi marka in hadduu gujiya ciil qadoo meel ka gubanayo goobtii darooshaba haddii lagu gufaynayo guutada hadduu kiciyo iyo gabanadii jiitay wuxuu goomanaadoba hadduu ligin ku geeraaro gobonnimo markuu dhaliyay ay guushi soo horeetay waxaa geeska dheer loogu muday waa geli weyn gefkuse wuxuu ka dhacayaa xaqaa laga gudbaaya nin waliba wixii uu galay baan loo abaalgudina wax garoodhka loo shubahayaa kii wax gaasiraye soomaali geeskigii ku dhibay gaar ka hayn jir waxaanu soo qaatay kuwan maanta nool iyo kuwii dhintayba ilaahay kuwii dhintana ha u naxay intii ama soo halgantay ama weli dadaalaysaaba dee horta waxay mudan yihiin in laguna ammaano loona abaalgudo lana garto kaalintooda inkastoo ay waajib tahay qof waliba noloshana kaalintu leeyahay haddana dee kaka soo baxa iyo kan ka soo baxay kolleyba in isku miis la saaro maaha in la isqiimeeyo oo cid waliba waxay qabatay la garto ayaa wanaagsan ama dhallinyaradan ha ahaadeen ama haweenkii ha ahaadeen ama barbaartii ha ahaadeen ama saraakiishii ha ahaadeen dcidaa kaalibi kulahayd waajibna way ahayd runtii markaa taasu iyadu waa taa oo
iyo taariikhiga ahay anigu beriga waxaan joogay canmuy kantara canmuy macalin baan ahaa markaasaan kantariga waa ka baxo aan shaqadii qaray marka waan dareemaynay runtii arrin aad iyo aad u weyn oo xiisad ah oo sidii shufi sheegtay waa dariyey ah ismaaciil kamaal buu yidhi taariikhda waynu xusnay waa hagaag isagana waxa aan jecelahay axmed xuseen cabi oo gadaal laga soo gaaray inuu isaguna bal wixii fikraddiisa ah uu aragti ahaan uu ka yidhaahdo marka waxaan jecelahay eray uu xuseen ka yara jaraboodiy waxaan leeyahay doctor cusmaan inaan ku weydiiyo oo ah waxaa la leeyahay soor had iyo jeer waxay ku dacwoodaa waxa baabiyee institutionkooda samafal ahaan maalan dowladdu cadaadis adiyo jeer saaray jirtay aragtida maxaad adugu hay-adaha iyo hay-adaha maxaad aragtidaasi bal hadda bal ballaan iyo hadda maxay kula tahay markaa soor way baabaday baalarkeed maqa waa saxaya taalarkeeda soolmeeda soor weyn hawlaheedii samafalka way wadaa laakiin hise sawiyiisa mamid haa weysi ina kodiisa isbay qaadanaysa speechkii hore wuxuu ahaa relief buu ahaa ya iyo rehabilitation buu ahaa dulku maanta relief iyo rehabilitation ma diplomata laga mu gudiyado iyadoo saasa isu baxaya tan kale a maxay hatay dowladdii hay-adaha hay-adaha ku horrayn hay-adaha ku horrayn iyo hay-aduhu runtii waxay ahayd iyagoo u arkay hay-ad maxaa taa loo kala ya hay-ad wadaniya oo iyadu iskeed u taagan in ay maxay ahaytay sidaadeen haddii a malaha iyag sii gacan qabataan in ay meeshaba ay tradiisanka ay ka soo baxan baa laga yaabaa shaqadii gudaami nimankan maxay ahay hay-adahan samafalka ee jagaalaha hay-adaha maaha waxaa lagu soo shaqaysanayaa yidi ya waxaa lagu soo markaa kaasi way jirtaa wacay soo nimankii ay bilaabmaysa lacag badan baa mudadaha kasoo ulinay iyaga oo aan koon weli hawlo bilaabin baa maaha iyo gudaha ayaanu hawlo bilaawnay in fact markay arkeen dardartaanu meeshii lasoo galay ya cadaysaa dowladdu markaa ma u sheegtan madaxweynaha waan iyo kusoo waday iyo soo garaamaysa tan dowladda actually iyagu hawlahan la yidhaahdo samafalka iyo NGO-yada idea-daba kamaba haysa waxa ay u qaateen ba laba arkitiodaatuli meesha way yimaadeen qolo waa arkay maxaadiyaan waxaliba aanay hawlo samafalo dadka loo qoqanaya ahayna madax siyaasadi laba kami oo siyaasaddii waabatanwaa midka duwan taaganay noo wada qaasha qolacaynka waa lagu aragtay qolo kalena waxa lagu aragtay in wixii dowladda soo mari lahaaba xagga markaa infacta dowladda guud ahaan markaad soo eegto iyadu asaj waxay kasoo horjeedaa ngooyadaan u moqlan laakiin kala kala aan badan hal dowladdu haddii ay agtuleyjeeyay u fahmay qoladan ngooyadu waa fahmaa ay iyaguna ay u fahmaan siday ahaane actual iskaashi wanaagsan baa ka dhici lahaa wax badan bay wada qayn wayahay inkastoo aad moodo in marka hore waxaan la miis kuu soo fadhiistay kolley waxaa jira dhinacyo iska soo horjeeda laakiin hadda waxaan u tirsanaa in la wada yahay in la wada taageerayo marka waa anigiyo idinka maxamed waxaan leeyahay waxaa jirta waxaad mudan tahay ragga laga soo qaato maalan si oon raggu kala dhicin markaa soo raaan sheegayo waliba xilligan inado maxamed xisbi matalan qoyahanada ah oo dhinaca doorashada ayuu wata bal hadda aragtidaadaas maxaad sidee dad badan baa qaba aragtidaas
sida la sheegayana sida dad kule wax badan baa la yiraa ay wixii badanka waxa waxa tiraysa waxa saaka shabti lahay dad badan oo afeerta laga dhaadiciyo caawa ina daawanay wax badan baa la yiraahdaa oo la yiraahdaa ilaa maalintaanu bilownay waxa wax siyaasada ya imikana waxaan malaynayaa dictor baa jiro siyaasadana waa la waxaan malaynayaa cid walba way kasoo qayb galay ciddiisana ummadda waxbaad malaha tari karta anaguna kule diyaar baa noo ya taa anugu ka hadlayaa waxa weeye maalintan aad xustay faysalo oo sida shibku u sheegtay maalin qiimo weyn annagu waxaanu u qabnaa maalinta annagunbaa imika soo qaabna oo inta yadan baa isku tagnoo deetana meelaha wixii aanu kasoo qaban karaynoo deetanana ana waar maalinta aynu xusu annagu waxaanu u haysanaa maalin inay tahay maalintii waddankan somalilan u bilow ahay marka laga soo eego taariikhdii lixdankii wixii ka dambeeyey marka maalintaasi inay gasho maalmaha la xuso ee aanay noqon wax annagu saddexda intayadan dhowrkayagan joogaanu kolba u cararoon nidhaa war xaggaynu ka doonaa ee ay noqoto maalin gasha taariikhda waayo maalintaa sida ummaddu u wada arkayso waa maalintii ugu horreysay teriskii joogay oota lagu kaco deetana bilowga u ahay burburankiisii iyo burburkiisii maalintaasi wax badan bay mudan tahay sidii shukri baa soo gaabiso waa baryey bay marka maalinta horta in sidaa loo xuso ayaanu jecelloo dadkuna gartaan taariikhda marka sidaa loo garto ee dadku ay arkaan taariikhdooda ogaadaan ayaa horta wax la qaban kara faysalo haddii wax laysku khalda laakiinse oo dadku iskaga jira dadka oo taariikhdii dibba loo eegeyn oo imaqmalaha waxyaalo kale abaynu ku shaqaynaa si kale u shaqayna waxa weeye siyaasadina macno ma laha waxqabadkuna macno ma laha taa haddaan cuska si wixii ina soo maraya aynaan garanin oo annagu imika ilaa maanta waxaanu idhaahnaa dumar iyo caruur ayaa maalintaa ilaahay ka sokow nabadgelyada iyada lahaa waanunu leen dumarku inaanay u dhigmin raggay maalintaasaan moodaa oo aad u uga sarreeyaan aad maantana haddana waxaad moodaa in iyagii cadaadis la saarayo lii dumar baa teefa annaguna waxaanu qabnaa xorriyadda la sheegayba dumarkaa keen oo leh marka waxaan jeclahay faysalo inaad hadalka bal inoo ballaadhiso la wada hadlo waxaan hadalka docaan ka yaro dhufanaya lakin waxaan jeclay ina sheekadiinoo maratay ay noqoto doodu laakiin kolley dulucda kama tegsan laakiin waxaan idinku dhufdhufanaya waan idin doca ducaynaya inkastood caabi mooday inuu maaragtay waxaa jirta shukri maalintani maalin qiimalaba ahayd sidaa matalan dee aynu inteyna badanfirayno iyo intayna daawanaysaaba waxaa jirta haddana in la yaro fudaydsaday maalintaas oo loo arkay matalan marama dad gaarihiiba leeyihiin idinkula dumarkii waxaa ahayd matalan iyo dhallinyaradii ugu mudan waxaad u aragtay bal fudaydsigaas xaggee u ka yimi odan kartaa ayaa u saari kartaa horta runtii markay runta ku wada hadalno soomaalidu taariikh way leedahay lakiin ma garanaysid haddii aanad taariikhdaada aqoonin futurekaaga garanaysa ama waxa kugu soo socday garanaysa waayo wixii horaad ka shidaal qaadataa maalintaa 1982 ama 2008 maanta halkan maynu taagnaanayn haddaanay dhicin horta waa mid aynu gidigeenu ku wada haa mid baa hadaba jirta bal imika 18 sannadood ama 19 maalintii bedelay sida isu bedelay waynu soo dagaalanay waynu halgannay dad badan bay nagaga dhintay maal baynu khasaaray wax walba waynu doonay dowlad baynu noqonay halkaasaynu ishoraynay structure baynu samaysanay golayaal baynu samaysanay wax dowlad shaqaynaysaynu samaysanay waynu tusnay dadkii aynu ka dhiidhiyaynay waxaynu nahay waynu tusnay
waddan qaran uu istaagay oo meel istaago somaliland bay idhahda inu hortag noqoto. Haddaba waxa weeyaan maanta waxaynu ku jiraa sanadkan maanta horta in la xuso wilkeeda weeyaan taasina gidacanaan baynu ku wada leenahay somaliland oo dhan dowladdo kale la ka qayb gaso haddaa contribution dumarkiino kalena ka qayb gashaan dhallinyaradii iskuulka ee facahoodii masalan oo u diyaar noqon karaa oo hadda raggii tegi mahay ama kunaafada in markaa cooperation ma laysugu yimo oo idinku masalan maya taa waa tan kuleeya gidigeenba waa laga wada seexday horta maalintaas walaa dhallinyaro walaa dumar waa la wada xisay 1982 waa laga sheekaynayo sheeko weyn laakiin runtii taxallujkii faraha badnayn ku taxallujinaysa 18 meey oo kale maalmaheena kale aynu uxisiyo in loo xisay horta ahay waxa jirta maantadan aynu wada joogno sanadkan waynagan imikanadii axsaab baynu gelaynaa waxaynu gelaynaa doorashayn baa la gelaya doctorkii waxyaaba fara badan baynu rajaynaynaa u isbedela inay dhinaca kasta ka yimaadaan anwariga siyaasadda markaa imika xisbiga ku dhufanay waxaba lahaa waaba loogu horeysiinayaa dee laakiin sabay ka buudisa alla waxaba lahaa waaba loogu horeysiinaya waaba ragga loogu hor dooranaya haddaba meeshay jirtaa axsaabtan iyo waxaan markaa aynu halkaa iska dhigno war maxaa miiskan intaynu loodhan waya horta maxaa inoo talaa maxaa inoo talaa ah maxaynu somaliland horta annagu dumar ahaan baan u hadlayna waayo annaga dhibaatadaa nagu dhacda waxaa nagu dhacay qaxi waxaa nagu dhacay inan baa kaa dhintay oo ninkii baa kaa dhintay oo odaygii baa kaa dhintay oo qaxi baa qaxnay oo waanu soo noqonay oo haddana waanu qaxnay oo waa soo noqonay oo haddana waa la qaxay meelaha qaar ka dabraxo kaan ka soo qaaday waa la qaxay saddex jeer yacni waxaad dhibaatada dumarku ba inaada horta marka ugu horta kugu dhacay mid baa ka jirta annagu tan aan ka hadlaya waa maanta war bal maantadan aynu taaganahay waynagano suuqii iyo meel walba iyo xafiis iyo koono kastana waa ordayna guryihii ka soo baxay taasi horena nagu soo dhacday tan iminka maanta taagan waxaanu doonaynaa inagii oo maskax qabna oo wada fadhina inaynu nidhaahno waa maxaa somaliland u talaa oo inta la wada fartay baraggu dib isugu noqdaan oo hebel hebel yuu odhan oo hebel kale yuu odhan oo maantana u arkan oo hebel baa sidaa ahaan jiray wixii waa laga soo gudbay haddii munaafaqadi jirtay oo etoobiya jirtay iyo haddii miday jirtay anugu saa sheegaya annagu qatiyaan baanu taaganay annagu waxaan rabnaa doctor islaam waan ku siinayaa adigu baa ku xidhiya weliba laakiin saynu waanu ku saxan doonaa waa hawl degdegaad doctor islaam waxaad jirtaa mabaadiida waad ii tirtay in aa ku kala tagsantii sidaa maaha ma ikuma waxaa kaloo jirta in dhinaca matalan rag badan baa burcayda ka jira somatalan oo sooraa ma badna laakin way jiraan marka anigu maaha aragtida markaan leya laakiin dad qaara waxay dhahaan qolooyin badanoo ka jira burcayo iskuma xidhna had iyo jeer cabdillahi maa qaar kale adigoo khadara waad isixi doontaa afkaarta waad isixi doontaa laakiin se waa anigu sidaan ku soo urursaday marka inuu siyaasad ahaan ma isku raacsantiin amase hawl ahaan haddii aad soora tihin ha markay noqoto soora iyo halganki iyo taariikhdi iyo hadal kama jiro ha iyolaakiin intan dambe ha iyo friendship iyo mustaqbalka oon isku raacna qof iyo laba mar walba wax majoritiga ka duwan way la iman karaan taa kamana waxaan sa sheegaya analogy baan kuu sheegaya waxaan kuu soo qaadaya south africa ANC-ga ururkii loodhan jiray okay tagaalo 30 sannadood ayuu madaxdiisu xidhnay dadka ayaa la soo baxa madaxda qofyiraahda waxbuu istaahiraa qofkaasi ee wixiiha loogu abaabuy haddii aad tirahdo warta i doortata horta riis nuugisa baad noqonaysaa waxay soomaalida istaahdma waatii ninkii 30 sannadood xidhnaa annagu markaanu jeelkii ka saarnaa hadda soomaalida kuu sheegayaa siday aanay madax u dooran oonay ugu dooran madaxdaas waxay qabatay iyo waxay tartay ay naamkeedu halkan jeelka jabuuti baan estana madaxdii 6 bilood baanu fiisadii sugaynay aanu estanan ku teginahay maanta iskada yacni waxaa la warugas hadday inoo yimaadeen bileyni meeshaba inaga qabsado annagana nugubabay jiri waxyaabaha qaarkood markii aanu frontkeenini
aynu ururkii 414 samaynay aynu farantii galay annaga waaba nalaga xishoonayeen raggii aanu gargaarsanay ee nala soo waayaynaga way ku jiraan raggii taageereysa weelu rag baan ujeedo weelu wallaahi annaa faa madaxa waxaa sigro maadigaa imake soomay saamayna waxa weeye war ummaddu doorta ma tiraade waa la soo falkyadani mkee salimta sidabaad iyada maxaad ka raaci lahayd maxaad u arkaysa inuu nin esena maanahay nin eslimtii hore abaama garatay dtortaas waa mid imika taas way adag tahay oo meesheedii maahalaakiin nin eslimona anagu snmka anagaa dhalay marka abti wada kuu dhalay baaba inay annaga lagu kala diiraan mooyaan anagu iyo ku kala diiran mooyahay booba siinaya oo isagu raggiiya snamtala ahaa halkay kale wax ka ogaa kulliba anugu arkiif iyo badan lahaya bal booba soo da kulliba hadalka halka balan hadalkan halka ka hadlayo waa ra'yi shaksi ah midaan cidna kaga wakiilahay maaha snm iyo halbinkeeda ina xarakad shacbi ah oo sida tusbaxa u xidhiirsa oo adduunyada daafaheeda wada jirta oo qeyb dibadeed iyo qeyb gudaba leh oo guduhu labo kala baxaan oo dadkii talowga xadka joogay iyo dadkii gudaha joogay leh ayay ahayd magaaladaasi snm ka dhalatay iyo ciddaas snm gashay iyana malaa waxay u baahan tahay golo inta ka ballaaran in lagaga wada hadlo oo lagu meel dhiga taas su-aalaad ku soo celcelisay qolada nin kastoona anugu ka tirsanayn su-aalaad ku soo celcelisay oo meel soo kala horjeeda anigoo maqaad baa bayray waxaankaasa waxaan u malaynayaa kooxdan barbaartan ufo inaanay 28-kii markii ay cusbitaalka maydhayeen inaanay ku dhaaran oo aanay isku dhaarsan ilaa qiyaamaha inta cusubkood xabaal ka sareeyo inay wada socdaan iskumay dhaarsan bay aniga fikir baa maalintaa gulmiyey waana dadaaleenoo malaa muddadii ugu dhaaray ee dad soomaaliyeed wada socdaan oogii socdeen baa ayaan anigu isleeyahay wax la yaable maaha haddii mid ka mid a ama laba ka mida fikir kusoo dhaco oo waxa loo dhashay ee loo abuuran yahay qofku xaqbu u leeyahay in fikir kusoo dhasho waan diidi karaa fikirka waan kaga duwanaan karaa laakiin tiinaan kula yaaba waa adagta laakiin mujtamac inagoo kale aboo waxaa jirta adduunyada way jirtaa inan iyo aabihii ayaa soo kala horjeeda oo laba afkaara kala qaata laakiin mujtamacino aad baa loogu qiimeeya markaa inkastoo dee mabdaiyan ay tahay laakiin mujtamaceedi markaad hoos ugu degto waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa aragtidaasi ay ku dhimaysaa sidaaanigalamahayn wax u dhimayso an waxaan uqabaa intuu fikir kusii kala duwanaadaba in curin iyo wax dhalanaya ay imanayaan baana yeelay intii lasii wada joogay lasii wada socday la yidhaahdo oo daaha madoobayn kusii soconaaba aniga waxay la tahay in curinta iyo dhalashada iyo fikirkuba ay yaraanayaan fikirku wuxuu ku yimaadaa isdhaafdhaafka ra'yiga ayuu ku yimaadaa lamana odhanin ra'yiga markaa ku kala tagtaan ee isla garan weydaan isku laayo ku kala taga lama odhan waxa weeye waxbaa laysu dhiibaa ra'yi baa la rogrogaa dhinac baa loo bataa anoon aaminsanayn dhinacii loo batay ayay dow igu tahay inaan raaco ay dow igu tahay hadhibka maalan soola miyaad raacsan tahay afkaartoodan hadda ay qabaan ugu dambaysa adugu ilaa xadkeeba kala socoto dee anu soora waxaan u garanayaa un hay-ad sabafal baan u garanaya hay-ad sabafal ayaan u garanayaa soora laakiin soora aanu xisbi siyaasi oo afkaar soo bandhigay dalka horumarkiisa iyo arrimaha bulshada lagu qorsheeyo anugu umaan arag waxaan u arkaayo iyaguna afkooda imika ka yidhaahdeen hawl baanu soo wadnay meelna way nala maraysaa annaguna dee ilaynda da-buu dadku leeyahay oo uu gaboobaayo xiisaba miyaad diidan tahay institutionkii lama diidana siyaasad xaq bay u leeyihin oo waxa weeyaan jeerta midka la odhan jiray baa markii wuxuu raggii waxa adag ka soo saaray dagaalkii labaad iyo baanka waa ku fasaxaya waa ku siinaya waxa weeyaan waa marka hore lama doono laakiin sabalkii dambe adugu waxa weya ninkii waa taariikh xooga ayuu leeyahay looma diidana dadweynuhuna waxa weeyaan qaar badan ay daawanayaa waa raacsan yihin
oo doodo sidan oo kale haddii laga soo dhigi lahaa oo laysku soo bandhigi lahaa de way naga bixi lahayeen speculationka oo sida caawaba ayaan filaya dad badan oo afkaarta haysta in uu ka dilaaci doono xogtii oo ay wixii runta ahayd ay la kulmi doonaan waayo siyaasadda qof kasto xaq ayaa u leeyahay soomaalilana xataa dumarka oo igarab fadhiya anigu waan qabaa shaqti ahaanan anigu rabbi-aan ka wanaagi marka ereygan maxaa looga bayr leeyahay ee matalan caabi adugu aa loo bayr leeyahay ereygan siyaasadda inay isku soo sharaxdawaxaa la leeyahay aqoonyahanada iyoka haddana marka la eego dee arrimaha sidan oo kale kolleyi waxa weeyaan dee waa inaan hoos ku yara galaa ina soo bahashiina in galayna bal soo daawaaha ka dhigin ta muhiimka ta muhiimkii horta waa maalin sooro annaga dee 20 February baa nooga weyn waxaa nooga weyn barbaartii markaa lagu xidhay iyo kuwii dhagaxa tuuraya iyo dumarkii baa nooga qiyaasay markay siyaasadda noqotay aduguna intaad naga leexisay wixii aad noo soo bartay ayaa waxaad noola baydhay soori maxay noqonaysaa iyo maxay isku haysataa aniga taasi waxba iguma jiraan halkana shukri uma iman taas adugu waraaqahayga hageli aniga waraaqahayga hageli kolley waan oqolay anugu waxaanan taariikhda marka lasoo qaado waxa weyaan haddii aanan dood marka laleeyahay taariikhdii maxaa ka xumaaday aan la odhanin oo taariikhda halkay ka qalloocatay aan la odhan oo halkaynu ku hagaajinaa taariikhda aan la odhanin waxaan filayaa inaynu ammaanaynu halkan ka wada sheegsheegno dhammaantiin aanay anigu waan soo horreysiyey oo ma introduction kaygu caabimala isaguu ku maqnaayo lama halmaalmi kara baa laydhi sawar waxa laala waxaa qabatay gudaafadii bay gubtay baa laydhi oo aan la halmaalmi karin oo sawiradeediiyo fiidiyaasheedii yaala cusbitaalka hargeysa waxa ay keentay ilaa iyo maraykan bay keentay lama halmaami karo waan guurto ma kara waxay keentay baan idhi sorry dugsiyo badan bay dhistay ayaan idhi oo dhallinyaro badan oo maanta aanay u suurto gasheen inay dugsiyadaasi ay galaan waa taariikhdaasi haddaba anigu taan daba socda waxa weeye waa taariikhdaasi sidaynu u hagaajisanaa oo institutionka sidee baa dhallinyaro barbaar berita bedesha oo haddii maxamuud siyaasad galo rag bedela oo iyaku samafalkii haddana kasii daba gala halkaasuma ka soo laado marka anaan haynin 20 February sorry maxay noqonaysa markaanu 20 maxaa loo waayey maxaa loo waayey waxa weeyaan ma ka hadashay weli boobe halkay doodda ku jirtaa waxa weeye 20 muxuu ahaa iyo muxuu keenayo muxuu ku dambeeyey wey waxa weeyaan uga jariidadan isoo faysal oo maaldeeqma maalintii 20 February sadarna kumay qo sadarna yaa waa jariidad weyn oo dee soo baxa yaa markaa markaynu inagu caynka anahay oo aanay sid yarna aanay mudanayn maalintaas wax kale ka sheekaynaysa oo waxa layalaaxay macno leedahay aanay jirin yaa markaa waxa weeye horta maalinta aynu isla fahmno soora oo annagu aanu ka dhigaynay maxay ahayd aanu ka dhigaynay inay u noqoto tii daba socotay wixii markii hore aanu bilownay maalintaa uu dhici doono dhagaxtuurkoodkii iminka waxaan ku yihi annagaa diyaaru ah inaanu dhallinyaro ku wareejino oo ay jirto oo magaceed
taasi markaa horta iyadu halkaa bay taagan annaga midna weydiiyo waxaadna tiraa dadku masiaanufahasiino matalan dad badan oo waxba laga yaaba inaanay dadkeenu aad ba ufahansanin oo iyagoo taariikhaa xusan waxa weeyaan waxa la sameeyey taallo taalladaasi waa la goobjoog baa laha maalinta wax la dhigi sogarabays qof kasta oo meeshaa tagaa wuu wuu marka way sababtaa inaynu lafaburaso maaha waartii hore way naga xumaatay sogaramaysa ee tan dambe sidee baynu hagaajinna sogaramaysa war maxaa keenay inaan la xusin oo aanay jariidadan maandeeq aanay qorin maxaa keenay waa inaynu dadka u sheegnaa waayo tafatiraha halkan waxaa ka yidhahno wax walba waa qoraa waa doodii ugu horreysay inaano isku saxaynay doodii ugu horreysay baan nihi war anaku iska bilaabana inaku adeernay saxaafadda horta aan isasaxno isagoo waxa uu haystaamala haddii lasoo hadal qaadaynay inkastoo isagu inaga maqan yahoo aynu aanu jeclaan lahaa dee inay nala fadhiyo haddana waxa waa taariikh jariyadda u taalla haddaan anigu xusi waayo nahay miidiyaha kayga waa mid berita iyo taalla oo aanu dadka waxa weeyaan dadku xaq waxa u leeyay the right to report xaq inuu sheego marka waxa weeyaan waa taas waxaynu ma tegaynaa iyada waa ihe booba anigoo kusoo noqonaya waxaad kusoo noqonaysaa markaynu ka hadlaynay 20 February waxaynu ka hadlaynaa dad badan oo dadweynaha oo maalintaa ka qayb qaatay halkudeegu arday u ahaa hogaan bay ahaay ardayda sidii buu fahamsanaa weli oo ardada way mudan yihiin in la fahamsan lafdhabartu arday bay ahaay da'yar bay ahaay rag iyo dumar leh halinkii eesana ma hubaysnaana iyagun baa ku dhabar jaboobin hoggaankii berigaa joogay ee dalka gudihiisa ka jiray oo nimankani ka mid ahaayeen ayuun baa soo guuray oo dabeedna hay-ad samafa la yidhaaha soora la yidhaha iyaguna soora iyaga ku jiray dad kuma wada jiro labada inaynu isku midma isku mid ka dhigno dow maaha midda kale anu saaxiibadee waxaan ku odhan lahaa haddaan isidhaahdo yar dhaliil oo ay tahay inta laysu jooganayo wax lays idhaahdo maalinta ha ka xigsanina dadka ayaan anu ku odhan lahaa ilaa maalintii 20 February dhagax tuurkii ardayda 20 February ufo siyaaba badan bay u socotaa qayb bay ka ahaayeen qaybtii kale oo kuwa ayuguba sheegayo kuwa u hiiliyey ee dabaabadaha dhagaxa ugu bareena ardaydii baha oo ay ahayd maanta inay halkan fadhiyaan oo iyaguna hadlaa marka aniga waxay la tegeen waxaan ku odhan lahaa hawsha ha isku keliyeynina ee ha laydinla soo galo sidaa leedihiin waanu u dhiibaynaayo da'yartii baanu u dhiibaynaayo soore gacanta ku haynayso wixii waaya aragnimo ahayd baanu u dhiibaynaa halkan waxaa yaalla kuwiioo waaweynaaday oo maanta xaasas leh oo qaangaadha oo daawanaya caawa oo og wixii ay galeen iyo wixii ay sameeyeen oo iyaguna qaadan kara xarakadooda waana kala duwan tahay anugu maalintii waan marayay halkaa police stationkaan marayay 20 February la xusayay oo taraafika iga leexiyay meeshaas laakiin tii maan tegin oo waxaan ka naxsanaa in 20 February iyaroo taraafika ka durugsanay ay memberka hoostiisa joogto wax aad ila waxay ahayd niyad jabkeeda laba ahayd oo 20 February dee waxaa loo sameeyey in 12 October iyo 15 May iyo dee lagu iloobo maalmihii jaan ayay ahayd waan deeqar ka hadlin oo keliya waxaa laga hadlayaa waxa dukaan magaalada ku yaalla waxa meherad ku yaallaa waa wada cadceed iyo hooda iyo ayaan wey goobihiina kuma jiraan shuhadadiina kuma jiraan dhacdooyinkii iyo taarikhiina kuma jiraan tanan ku riix matalan tan daliisha adugu markaa aragtay han waxay kuula eg tahay in qolada soore isku koobtay daraaddeed in loogu yimi waayo layidio nimankan baa yaacaya afkaar ahaan mutaabisa kuula egtay maya uma qabo ma iyagaa ku waaninayaa oon leeyahay ha ka xigsanina dadka maalinta waayahe maxaad u aragtaa bolinaynu ku hagaajino maalintaa taariikhda maxay adina kula muuqataa shaksi ahaan amba aragtay ahaan waxay iila muuqataa in lagu hagaajiyo inay tahay goobihii ugu waaweynaa ee dadkan halgankiisa u sutaraa goobihii ugu waaweynaa markaanu anagu joognay qaaxo dhibtii dadkii halkan joogay qabeen anagu maanaan qabin annagu dhibta waxaanu qabnay duruuf dhaqaale ama wax aynkaasaanu qabnay annagu maanaan qabin caburiskii cadaadiskii waa inaan keenay iskuulka ku jira saaka haddaana la wacyigelin oo aanay soorob waxba isi qoran oo aanay meedihii u sheegin oo aanay iyagu wax qabanin inankii yaraa ee isagu aan ogeyn ee matalan waagaasi aada u da'yaraa sideebuu ku garanayaa inuu
ee dugsigan matalan aan kuu sheegayo aan qorayno inagu ku jiro ee u dhiganaya soo rogay samaysa haddii aan la wacdigelin waxa abjal waxa jirta eeg intii aan idiif bixi ku hufay gelka guliisa yimid maalin walba ardayd yagaa iskood markii la qaxay xeryaaqa cuntiga la tegey ya wax halkaa laga turoo laga fuliyay ma jira halkan wax laga turoo waaba laga baxay saas nabima dabeetana markii lasoo galay markii lasoo galay waxay ahayd maalmahan qaranka ee aynu sheegno ya in iyada lagu laga mid dhiga ayay ah infacta maynaan garan saas nabima marka horta tan iyo xusid la-aanteeda guud ahaaneed taasaa ugu in taasaa ugu in ugu wacan ee maaha wax cidgaara u ah u yaalla ma marka kudii umasha elaxeed waarintii horey na seegtay imaga sidaynu u saxnaa wey imaga sidaynu u saxnaa sideeba waiyo matalan cidda inankoonu kala gabanin war cidda aynu mas-uuliyaddeeda saarayno waa layna daawanayaa oo dashicibkeenna waa la daawanayaa ee aynu maalintaa qiimaha le aynu isla wada dirayno aynu leenahay war ma idinkaa ka habsaamay ya war miya laydinla qaba waayo boobiya raggeeda qaba waayo war ma raggeyga miidiyaha ka habsaamay warma dowladda aan ogolayno maalintaa taariikhdeeda diidan ya war sidaba maalinta u weyneyna waa iyadoo dee doodba ay naga soo matausoo rosanayna haddaba waxaan fidlaa ina fikradda aynu ka dhigin ma taba horta walaal waa kii hadda sigooga sheegayay ama adig baad sheegi kar lahay waxa weeyaan ilmaha maalintii dhashay horta maanta waa 18 ama waa 19 jir waa kuwan maanta iskuullada ku jira kii maalintii shan jir ahaana waa dhowr yala garanba maayaanba waayo mar haddii ay intaasoo dhan halgan kalaa lagu soo jiray maanta waktigay u habboonayd ama taariikhahan in lagu darayahay 18 May 2020 in kuwaa lagu darayahay si dadku u ogaadaan oo intii halkaa maraysaa la odhan maanta maxay ahayd oo markaasaa lagu maaragtay dadku dee ogaan lahaa haddaba dhallinyaradani maanta ma oga waxaana ka seexday cid kastoo reer Soomaali soora haddaynu leenahay maalintaa way bilaabeen oo dhibaatadii yacni waxyaabihii ka kacayn bay ahaayeen iyaga uga horeeya dowladda ayaa ku xigna annagoo dumaraa ku xigna waxalaaliyo waxaa media ah waxalaali waxaa dacadka iyo shicibka somaliland ayaa horta maalinta ka wada habsaa maalintani waxay ahayd maalin aanaynu ilaawi karayn number one waa maalintaynu xoriyaddeenu lasoo qaadan maanta 18 May maalintanaa ka horta weyn lasoo noqonay xoriyaddeenu haddaba waxa weeya sidee mahashi loo xoogeyn lahaa maalintii maalintii waxay doonaysaa in dadkii loo sheego oo laga dhaadhiciyo oo runtii cid kastaaba isu xilqaato inay wax ka qabato daba maanta waxa taalla ee after 19 years halkaasaynu maraynaay abjawaadii soo qaban qaabiya oo ka badwaayna jiraaabid waynu soo maraynaa fikraddeenna waa iska gabagaba waxaan doonayaa nin waliba sidaan u hagaajin lahayn si aynu kala faa'iidaysan in ilmo markaa shukri ha dhammaysa walaal waxaynu markaa maanta waxaynu ubahnayn inaynu taariikhda horta number one ka ku darsano number two-ga soora oo ahayd dee organization kii ugu horreeyey ee ku dhaqaaqay ama humanitarianka ama hoostaba dee iyagu siya waxay doonaanba ha ka ahaadaan inamadaasi ka dhiidiyaan dhalinyarada ama waktigaa idimkana raggan waaweyn waxay u baahan yihiin inay salayso kaba laguna caawiyo meeshii sidii loo badbaadin lahaa ee soora u taagnaan lahayd ee aynu annagoo dhan higsan lahayn waayo haddii aad maalin annagoo kale organization baan nahay waxaad nagaad waa 23 grubay maanta ka tirsantahay anugu maanta halkan u fadhiyay haddii maalinta 23 yagaasi waa inaanu iska dhaadhicina soora halkaasay gaadhay soora waxaasay ku bilaabantay waayo waxaanu wada nahay gidiga iyo humanitarian ama samafal baanu sheeganayna waa inaanu bisaynaa oo soora halkeeda ku bisayna oo la taageera oo la gidiga iyo dadka reer somaliland ee maanta aynu ku gogaabinayno inay caawiyaan oo aynu dib soo noolayna waa inaynu gidigeenba walaal aynu markaa farashana dowladdana waxaynu farintaynu faraynaa waxa weeyaan inay taariikhaha waa kaasoo maanta meyerki dariiq kasta wuxuu ku qoray halkaan raasahablogaa kalaala halkan kala yani taariikh kaloo snftiyaa ku taala yani wit is really great
ميسيان بينو باهن وحتى هيستريغا وحو خصوصني فيتشر كاغ سيدو هاغاجيني تانا وا اينو غترا 1982 وا اينو مير كسومالي لاند سبن خيل اسكا سارا سيدي مالي تاسي لوو غترا ها سارا و قرى رونتي شوفي و ويكتي تعملي رو وكسو انا عاد لو عارك و مركيورو وا لغي يوبا انغا با ولات maalintaan waxaan haystaa sida shukuudooti jeedkood inay tahay maalintii gobonimada uu noo bilaabay maalintii waxay mudan tahay in la xuso xusku ma aha aniga oo markaa ahaan jiray la ii xidhnaa inaan anugu xuska qabanqaabiyo maaha oon maalin walba aan u dubaanka karaa waa inay ahaataa meel la isloog yahay 18-ka may waa la xusaa 26-ka tuunbaynu xusnaa waxa weeye maalin gasha maalmahaasoo kale oo aan u baahnayn hebelow soo adugu soo qabanqaabi aan ahayn inay horta maalin qaran noqon maalintaa waxaa jeelay caruurta iskuullada oo ilaa imika min 28-kii laga bilaabo ilaa 88-kii maalin walba fasax ahaa in maalintaasusu fasax la siiyo oo maalintaasi ay u ahaato maalintii ardayda waayo iyagaa lahaa maalinta inaan si taariikhda loo ogaado waa in wax lagu magacaabaa maalintoodii looga dhigo ardayda dhalinyarada ee rag iyo dumarba lahaa ee ugu intifaadada tan iminka la yidhaahday ee falastiiniyiintu samaynayaan ayay maalintaa hargeysa ka dhacaysay dabaabad lagula dagaalamaya dhagax waxa dhiiran ee ka qayb qaadanayay ee galayna waxay ahaayeen un caruurta oo arday ahaa iyo dumar sekuujin marka faysal waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa maalintani waa maalin qarane dowladdana ha la xuso ha la xasuusiyo oo ha lagu ajburo dowladdu iyadu isma wado dowladda dad kale waa in lagu qasbaa maalmaha ummaddu leedahay inay xusto kana qayb qaadato waa in lagu qasbaa markaa dadkay ku xidhantay waa inay dadka ka timaadaa ciddii u dadaali karta sidii loogu dadaali karana waa in loogu dadaala waayo maalin dhow haddii aan la yidhaahda waxaan noloshu waa waqti gaaban runta iyadan iminka carcararaysaa dee waa loo socon karaa qaar annaga naga midihiba iminka way geeriyoodeen allahu naxariista marka waxa weeye dadku wuu sii socdaaye haddaa yaa naga reebaya waxa weeye annagu imika shaqo kuwaliyay maalinta xuska dambe waxa weeye haddii aan la yidhaha haddii ilaahay na gaadhsiiyo sanadka dambe waa kii 20-aad annagu waxaanu isleenahay ummadda ku wareejiya marka inaanu kasii shaqayno dhowr bilood inay waxay ahayd miidiha iyo meel walba kusoo qoro deetana annaga xilkaasi naga wareego oo maalintaasi maalin qaran ay noqoto maalintii ardaydu ay lahayd ay noqoto annagu sidaanu ku tiri jirnaa saa weeye faysal ummaddana waxaanu ka baryaynaa oonu ka rajaynaynaa taariikhdooda ta wanaagsan iyo ta xunba inay labadaba ogaadaan oy xusaan ooy sii xumaantuna aanay dib ugu noqon wanaaguna usii socdo waa caabi maxaa laduna kuna waana wax raacin laha goosaan usheegna waxa wey maalinta maalin qaran maalinta ay maalin qaran aqoonsanta kowa inta ka horeysa waanu wadayna kii odhanaya iyagaa leh in isagaa jirta kii u garanaya inay tahay xil isagaba saaraa oo uu nagala qayb galo inay ahayd yaa u gartaana wanaagsan marka waxa weye haddii aan baashan xid wadinna yaa isma wadayso marka maaha dadku inaad ku qofka wax qabanaya actually inaad mushkiladda in inaga waa qof baa wax qabanayo ay waajib ahayd inuu wada qabto kiibay ama ay roon la waawish anagu marka aanu xusayno 20 February kal hoolana waa tan fagaaraha ka sheegnay inay tahay maalintii dadweynaha maanta mar geelka la tagnaano fagaara waanu ku sheegaynay maanta maalin dadweyne uu leeyahay annagoo caynkaa u leh haddana in la yidhaahdo maxay ahayto waa maalin t
tiimi ama waa isa siinaysa ana baasha inoo ballaaday ya yaashoo nama ay nama ay farota waayo waxay ahayd abtii qof 1993 isaga laftiisa ay ugu lahaa waaraha dhawaatan oo February baa la soo gelinaa barigii doorashooyinkii weynaa lagu soo ay boorsikii doorama goobo laftiisa ba nimay ugu lahaa waaraha waxaa kama halin lahaa ka dib goormeyn aynu actually markaa 1994 ku waa ku imba prince of lefty isagoo jeer oo isagoo xul qoraayo markaa ayaa waxa weey war waxna waxaynu wada leenahay ya inta aynu meel kooda ogaanayno horta xal isugu yimaado annaga la hanala ugu soo hirto sababtoo ah annaga dhagax tuuqad u sababahayn ya maraa xudun baanu idiin noqonaynaa ya markay laxtuun soo xad garatay ma ta kale waxaan leeyahay anigu waar waxa weeye waxaan waa wax naashinala cid kaani abu mustuushan kaani ka bixi kara maaha waa inay dowladani ka dhigtaa maalmaha qaranka aynu ku darannaa wasaaradda weliba tacliinka aynu ku ogaanaa oo iyagu maalintaa saaxiibadooda xusgeeda iyo soo hay ismaaciil waxaan ku farxay ortan inaan ka maqlo qoladan inay yidhaahdaan waanu wareejinaynaa ama xuskii ha ahaa ama sooraba ha ahaate inaydaan way isku wareejinaynaa maragta dadka ayaa deele waayo ogol yihiinba waayo cidiin wax qabsata orta waxba iskama wareejin silsilinada ya marka taa waan ku faraxsanahay ma kuwada ka maqlo kulay waa ka yara yara hooyo waxaan dhe isleeyahay maxay bilada iyagu ma iska haysanayo meesha marka haduu iska kabta ka kale waxaan u malaynayaa inaad dee ninka aynu leenahay aad su-aasha ahayd sidee loo hagaajinaysaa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 
kastanaha inay qas mudan tahay waxaan maray qofna shaki kaga ma jiro xusidii nisu hadalkaadkiidana iyo weynayntiidana waxay ila tahay waa mid umadeed ummadduna talay leeda oo cid bay dee talada u wakiilataa xukuumadda iyo golayaasha ayay ahayd inay dadka horta taariikhdooda dejiyeen inay maxay ahayd maalmahaas oo kale miisaaniyad u sameeyaan inay abaabulaan inay markaa iyagu kuwan maanta u ororbaya iyagu soo casuunaan bay ahayd oo taariikhdii laga waraysa iyagu maalintoodii mama noqon karto dee maalin di lagu xukumayay ahayd si maalintoodu noqon karta waxa weeyaan waxa maalinta waxa weeyaan maalintii dadka sababtoo ah maalintii la kacay weeyii maaragtay heryadii la iska tuuray ee la dhiisaday ee la bareeray bay ahayd markaa maalin la wada leeyahay weeyii intaa loo garto weeyii dowladdana dayin badan oo ku jirtay ya oomaxaayde markaa iyaguba dulmigaa ku jiray oo ka dhiidiyey oo halgamay ayaa dee ka buuxa oo jira markaa dee dowladda ahayd waxaan leeyahay xukuumadda ayaa uga mas-uula inay dadka taariikhdooda xusuusiso qorto u abaabusho iyada cidday doontaa waxay saarto in manhajka lagu daro waa qabaa in la qiimeeyona waan qabaa wayahay boobe waa iska gabagabo adugu jeclahay weliba inaad maratayinsheedaad weyn tahay aniga waxay ila tahay 20 February dadkaa lahaa 20 February ma noqonaysa maalin wareegta kusoo baxa 20 February haddii wareegta kusoo baxda wareegtana ku tegi kartaa 20 February dadkaale dadkay tahay inay ilaashadaan inta dhimani waxa weeye wacyigelintoodii iyo ku talaxtagii maalintu qiimaha ay lahayd oo dadka lagu baraarujiyey aniga waxay la tahay barbaartan ufo
habeen markay iska noqdaan odayaal maadaama ay labaatan guuradii qaban qaadanayaan maalinta labaatanka februaryo soo socota ay tahay labaatan guuro aniga waxay la tahay in abaabul weynna loo galo guddideeda qabanqaabana loo sameeyo workshop yaraa ma aqoonsiyadaas yarina ka horeeyo oo ku saabsan maalinta iyo waxay ku dambeynayso oo dad intan ka badanna isugu yimaadaan afkaar inta ka badanna laysisii wadaagsado maalinta waa maalin dadweyne maalin dowladeed maaha hees yaroo gaaban nin axmed daahir loola jiray naxariista jannaallaha siiyo nin dheergarata aha macalin ahaa halin ku bitaargeesiddeed iyo sideetankii ciidamadii snma halkan soo galay afi aadin ba ku dagaalamay hees la yidhaha bilixdii dhallaannimo juun afar iyo sideetankii anugaa waari joogna ayaan axmed daahir heest ka qoray fursadii maan helin aan ku akhriyo bilixdii dhallaannimo 17-kii abriil 1928 halkan waxaa ku shahiiday gabadh loodhan jiray laygu maqaalaay farax boodle madaaficdii loogu madaafic la yidhi waa lagu dabaaldegaya ayaa ku dhacday maan joogo jeelwadanka maan joogin axmed daahir ifraax oo waalid noogu toosnaa macalin noogu toosnaa ayuu heesta yaree gaaban garoo diiq ahaan bilicdii dhallaannimo bani aadam waa kii booliyo la ooyo berberkiisa wax ayaal bale iyo tabaaloo baraduu dagaabay la bariisatahay oo guulka i hoyatiyo bidhaanteeda ma arkay isagoon baraad qabin ayay booqataayoo intay baylahdii siiyo barta uu ka tamar galo naafaysa bawdiyaha naafaysa bawdiyaha oo ay biixi jabisay boga un wareenta bisin laga cuskaday waa naga baydhayee bow waa lagu badhaadhaa anna boqoni hertober iyo waxaan xasuusnaan oon baana nabarkii barkimada dusheedaan weli uga baroortaa tii igu bannaanayd baxsanay yartaydii waa taan buddigayeen araggana ka buuxsaday basarkeedii weeyaan may beddelin geeridu bilicdii dhallaannimo baariga qalbiga jira bishmaha qoslaayee been laysu sheegiyo aan baran qamuunyada ballan baan lahayn oo baaq dheer waxay tidhi ma bukoodan geesu mana marna beyr lagu eeliyo baqa lama gudboonee noloshuu baxnaanshaha bir hadday ka adag tahay taana waxaan ku xusayaa ifraax inkasta oo anuguba hooddayda aan soo dhexdhigayo oo dee raali noqon doonaa xikmadii nala yeelanay oo ducaduceyntale ay tahay dee waxa afkaarta raayalcaabka ku jira waayay dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dad badan oo maalintaasi iska yaro dhagamariyey amase ay la yaro dhaaftay.